ruushka oo weerar cir iyo dhul ku qaaday Ukraine. bulshada reer Ukraine shacabkooda baddood waxay tilmaamayaan inay doonayaan amni oo marna qalalaasay iyo qax aysan dantooda ahayn. jamhad ka dhisan Ukraine oo aaminsan ama xulafo dowlad ah ruushka kana soo horjeeda dowladda Ukraine ayaa waxa la baxday magaca Soomaaliya. sababtana tilmaantay inay yihiin dadka Soomaaliyeed kuwa dhiiran oo marna aan dib uga degin heerka ay beegsanayaan. kuwa hawsha iyo dagaalkana muddo u soo taagnaa inay yihiin lama horaanna ay tahay magaca Soomaaliyeed inay qaataan taasna ay ka helayaan dhiirigelin gaar ah. dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku dhaqan Ukraine oo waxbarasho u joogay ayaa kolkay xaaladda colaadada halka ka soo cusboonaatay arkeen iyaguna oo hin jabsaday oo dareenkooda muujiyay. salaamu alaykum dhammaan Soomaaliyeed meel badunida ka joogtaan. Allah waxaan ku warjeenayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo amal khayr mid ka soo muraad. ilaahay waxaan ugu baryaynaa muraadkiisa mid qarka dhigo ku xanuunsan oo caafimaad taam siiyo kan geeriyooday jannada udgoonad hooy uga yeelo kuwa laga geeriyoodana samir iimaan ka siiyo kuwa dhashaysta raxmad dhasho barakeeyo kuwa dhal sugaayeen dal badan barakaysan siiyo labada dalkeen iyo nabada iyo bulshada Soomaaliyeed midaan Allah weyn weydiisanaya. ruushka oo weerar cid iyo dhul ah ku qaaday Ukraine. shacabka reer Ukraine oo isla markiiba muujiyay inay yihiin kuwa dareen ahaan ku faraxsaneen xaaladda colaadada halka ka soo cusboonaatay. qaar badan ay yihiin kuwa qaxayo oo halkay u qaxi lahaayeen dareen ahaan tilmaansanaya. haddaba sida aan ogsoonahay ruushku Soviet Union baa isku oran jiray Ukraine iyo dalal kale oo badan. ase ahaatee Ukraine 30 sano ayaa haatan naga jooga xilligii ay ruushka ka go'day ama ay gooni istaag noqotay oo 6 bilood ka hor ayaa baad xilligii u dabaaldegaysay sanad guuradeeda 30aad. tilmaamaana waxa ku beertay European Union ase ahaatee ruushku wuxuu ahaa mid ka dareen diiday ficilkaasna hore uga digay go'aanadii ay Mareykanka gaareen iyo saxiixyadii waxa kamid ahaa ruushka iyo ma garanaysaayay wadamadii ka go'ay markasta inay noqon kuwa faragelin lagu sameeyo ama iyaga loo adeegsado ama aysan marnaba u dhawaan dareen ah inay ku biiraan European Union. haddaba Ukraine oo dad ahaan reer ma garanaysaayay ruushka ay yihiin kuwa dad ahaan iyo ma garanaysaayay deegaan ahaan isxiga kolka ay ku biireen ma garanaysaayay European Union xaalad ahaan ruushka waxay ku noqotay xaalad ay halka ka dareemaan dhibaato iyo wax dareen ahaan ay ku farxi waayaan. waxaana dowladda ruushka ay tilmaantay inaysan marnaba qaadanaan in gabaati looga soo dhigto ama loogu soo gabado Ukraine iyagoo ilaashanaya danahooda gaarka ah iyo dalkooda iyo derisnimadoodana wax kasto awood iyo cudud ay kaga muujin karaan oo dadaala inay kaga muujinayaan. haddaba muddo sanad laga joogay ayaa Ukraine lagu soo duulay jasiirad laga qabsaday. maantana mid la filayay weeye ruushku inuu dagaal ku qaado. ase ahaatee dagaalkan waxaa la tilmaamayaa kii hore mid ka saameyn weyn inuu noqdo maadaama xaaladda dhuleed uu markii hore ku fakarayay iyo kan maanta uu ku fakarayay ay kala saameyn badan yihiin ama ay kala weyn yihiin. waxaa la tilmaamayaa dagaalkan ama reer galbeedku ay tilmaamayaan inuu macquul ay tahay inuu noqdo dagaalkii saddexaad ee adduunka maadaama Ukraine ay ka tirsan tahay European Union ka dalka mid haddii la weerarana ama ururka la yiraahdo NATO ay la mid tahay mid kaleeto ama Mareykan ha ahaato ama Ingiriis ha ahaato la weeraray. taasuna waxay fududeyn kartaa inay dalalkaas reer galbeedka ah ee kaleeto ay dagaalkaas soo galaan. hase ahaatee ruushku mid hawl yar oo dagaalkiisa lagu degdegi karo ma aha. xulafo iyo saaxiib dhowna wuxuu leeyahay Jayno haddii dagaalka kuwaas soo galaan isaguna marna aanan ka hadhi doonin. waxaa cajiib ah in ay jirto ma garanaysaay urur aaminsan ruushka oo ka dhisan Ukraine oo magac wata Soomaaliya. isla markaantaasi jamhadda halka ka aasaasani ay tahay mid duulaan dagaaleed ku jirta ama kuwooda ugu saameynta badan ee halka ka dhisan. kolka tilmaanaha la weydiiyay sababta ay magaca u qaateen ay sheegeen inay tahay Soomaaliya dadkeedu inay yihiin dad dagaalka macnihiisa yaqaan marnaba dib u gura. waxa kaloo cajiib ah kolka ay hadalka tilmaamayeen ay sheegayeen in ay dadka Soomaaliyeed dad diiran oo dagaalka aan dib uga noqonayeen walow aan aaminsanahay inaysan sida ka wadana dareen xumo iyo filito oo ma garanaysaay magaca Soomaaliyeed ay ku bahdilayaan ay ka tahay. sababtoo Ukraine waa dal dhisan ma garanaysaay dimuqraadiyad ku dhisan in xisbi ma garanaysaay ama jamhad laga aasaaso dal kale saaxiib la ah magaca Soomaaliyeed la siiyana ay tahay wax dulmi loogu abuuray magaca Soomaaliyeed iyo xaaladan dareenkeedu wacneen. waa cajiib ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhaqan Ukraine qaarkood inay noqdeen kuwa dareen ahaan kolkay xabadda iyo xaaladda dagaal ee halka ka socota arkeen kuwa ka ooyay. wiilkan waa mid ka mid ah dhalinyarada halka ku sugan oo markaa ka ooyay xaaladda dagaal ee halka ka socota. bal aan yar daawan. diinta aaminsana liidilaayo nafteeda loo gooyo la rabo qofka adinka watankiina joogo waxa u dhimanaysaa loo baabaaysan sodintiin. wiilka dhalinyarada iyo dhalinyarada kale halka ku dhaqan ama Ukraine waxbarashada u joogta ama haddii cid kale oo family halka ku nooshay Ilaahay waxa lagu baryayaa inuu ka amaansado. waxaan rajaynayaa inay nabad iyo amni halkaas ay ka dhacdo si kasta ugu fudud xaaladahan halka uga magaranaysaa ay tagi karaan haddii xaaladeedu ay noqoto mid taa ka daran dareen ahaan way u muuqataa
ay kaga dhaqaaqaan oo dalalka dariska iyo halkii amni ku helayaan ay aadaan. hase haddee ninka dhalinyarada ah wuxuu ilaaway inuu Soomaaliyeed yahay, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin kuwa muddo burbur iyo colaad iyo hagardaamo ku jiray. xaalad kasta oo dhacdana wixii Ilaahay kuu qoray ay yihiin waxaan marna ku sheegay. marka waxa weeye qalbigaaga adkay oo dareenkaaga adkay, nin jilicsan ma tihid, nin Soomaaliyeed baa tahay. xaalad kastoo adagna dadka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa kuwa dulqaad lehna yihiin, kuwa dalkoodii soo gooynahay oo darajo isla dooni waayey. dal shisheeye hadday tagaanna waa inaan noqonnaa kuwa filan kara in dibindaabiyo iyo waxaan dhaxal u wacnayn halka ay kala kulmi karaan. sababta waxaa layidhi tiisa daryeela tu kale ku dara. innagaa teeni daryeeli weynay oo wax dangooda marna dooni weynay. waxaan kaloo isweydiiyey qof walba aragtidii haddii la akhriyo waa tilmaamaan la hurayne. reer galbeedku waxay sheegayaan inaan la gelayo dagaalkii saddexaad ee adduunka. aragti ahaan iyagu waxay yidhahdaan dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad ee adduunka dagaaladii magaranaysaa iyadii cusboonaaye reer galbeedku ay isku qaadeen Jarmalka iyo magaranaysaa Mareykanka iyo xulafooyinka ah. hase ahaatee dagaalooyin kaleeto ka waaweyn baa dhacay oo Tataarkii iyo tilmaantiisa iyo dowladihii Islaamka ah. hase ahaatee kan ay ku tilmaamayaan dagaalka saddexaad ee adduunka oo ay leeyihiin Ukraine baa lagu duulay oo dhul lagu qabsaday. kolka ay macna iyo muuq loogu yeelayaan miyay ilowsan yihiin oo miyirkoodu diidan yahay Falastiin waxa ka socda. Falastiin sidaan ogsoonahay Yuhuud baa kusoo duushay, reer galbeed garab siinayo. maalinba meel bay taagneedo, maalinba dhulkooda in ka mid ah la boobayo la qaybsanayay. ilaa maanta aanu joognona waa kuwo la gubayo oo magtoodii iyo magdhowgoodii aanan isweydiin. haddaba maxaa sahad iyo fudeed ka dhigay dad dhulkoodii lagu soo duulay oo dhulkoodii laga qabsaday oo dhashoodii iyo dhallaankoodii iyo maxastoodii iyo dumarkoodii iyo raggoodii habeen walba la gubayo, haddana aan dan laga galayn oo lagu tilmaamay inuu dhacayo dagaalkii saddexaad ee adduunka. hase ahaatee dalka kan magaranaysaa ay kaleeto aan dhulkiisii iyo dadkiisii aan la wada qabsan la leeyahay waxay tilmaam noqon kartaa dhow in dal ahaan uu gubto dalkaasu oo dagaalkii saddexaad adduunka la galo. ma dhiigga muslimka ka raaqaysan dhiigga gaalka? su-aalaan weydiinayo qof walba oo muslima oo Soomaaliyeed oo ay daawanayo. waa tan kale, haddii dagaal halkaa uu ka dhaco Ruushka iyo Ukraine oo Mareykanka iyo magaranaysaa Ingiriiska iyo China iyo la iskala, dadka Soomaaliyeedna ma ugu jirtaa? qof walba qadartiisa halku ku geeriyoonay Ilaahay baa og. annagu Yurub baan joognaa, qaar kale meelaha u dhow Ukraine bay joogaan. hase ahaatee waxaan aaminsanahay haddii dagaal halkaa ka dhaco dad badan oo Soomaaliyeed inay badbaadayaan. oo malaawaalkii iyo macno daradii lala doonayay iyo mashquulkii la isugu dirayay naftooda iyo hubkii la isugu adeegsanayay iyo xoolahoodii la sumeynayay iyo hay'adihii hawsha iyo u waday iyo hubkii loo geynayay ayay ka baaqanayaan. halka u yaro waa qoriga Soomaalidu ugu badan ay adeegsato. Ruush baana sameeyay iyaga isu adeegsanayay. Suuriyada maxasta iyo masaakiinta ah ee la xasuuqayo Mareykan iyo Ruus joogaan ee muslimiintu ay ku nooshahay ayaa nasniina helaysa. xabadooda marka iyagoo isla aadaan waxa hubaala dad badan oo muslimiina ama Yemen ha ahaadeen ama Afghanistan ha ahaadeen ama Liibiya ha ahaadeen ama Soomaaliya ha ahaadeen inay nasliila helayaan. tusaale iyo tilmaam dhow haddaan ba soo qabto intii kale oo jiray adduunku u kala xirnaa. waxa hubaala aan ogsoonahay saameyntii iyo dagaaladii dalalka muslimiinta dhexdooda ka socday inay qaboobeen oo yaraadaan. taasina waxay ku tilmaamaysaa shidada iyo lurka ugu weyn ee iyagu in ku wadaan inay ka weyn tahay keen lagu isku wado. waxa dabka isugu keen dhiibaya oo dulinimada in la doonaya waa reer galbeedka. marka hadduu Ilaahay iyaga isku jeediyo dee innaguna waynu kala jaansanaynaa oo nin walba dantiisa iyo aayihiisu garanaya wixii hubina soo galayana hubaal waxa ah inayna ka baaqanayaan. Ruushka waxaa kirantay dadka muslimiinta ah halkaa ku dhaqan iyo meel kasta muslimiin joogto Ilaahay dejiyo wixii bulshada muslimiinta hadan ugu jirta waxaan la horeeyay Ilaahay wax bulshada muslimiinta hadan oo ah iyaga isku duubnuu keenayana aw keeno waanu dheereenahay xaaladda dagaal ee halkaa ka socota. insha Allah barnaamij ahaan waan la socodsiinaya halka ayaadna ka dheehan doontaan maalmaha soo socda. barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmayna insha Allah warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh.